بسم الله الرحمن الرحيم داوديال كسو دوادا برنامجكي عام بحي دبك هادل وانو آلا كسي دينو تيفيغا عالميغا كالسن تيفي دبك هادل وبرنامج اينو وطلقلني إن اينو كوهوفنو اما اينو وشو تبينو برشودة صوماليات كودقن جيسكا أفريكا دبك هادل مانتا وحينو كوغادا ديجي دونا سياسة دا دقالها دقان دقالة جمهورية دا جبوتي inta aanan u gelin araartayda waxaan doonayaa inaan idin soo hufo ama aan idin soo hormariyo magacdooda akhyaarta maanta iga la qayb qaadanaysa barnaamijka dabka hadal dhinaciiga midige waxa fadhiye mudane Mahdi Ibrahim Goob oo ah midowga xisbiyada isu tagay ee la baxay ESN waxaan u qaabilsan yahay xiriirka arrimaha dibadda dhinaciiga bidixe waxa fadhiya siyaasi aqoonyahan gana sida weyn oo aad u taqaanaan oo magaciisa liyaado Cabdiraxmaan Bowre Cabdiraxmaan Bowre iyo Mahdi markii hore ku soo dhawaada dhabka hadal iyo TV-ga Kalsan TV ma ku soo dhawaad aad baa ma samtaynaan television kana ka qayb galno waa hagaag inta hadan kaga gudbo isbarashada ama barnaamijka qaybtiisa hore dabcan maanta waxaanu halkaan u fadhinaa in aynu wax la qaybsano ama aynu wax badan ka ogaano جمهورية جيبوتي حنانكeda iyo heekalkeda dawladeed qaabka ugu shaqeeyo waxa kale oo doonaynaa inaan halkan ka tabino xisbiyada mucaaradka ee dawladda Jabuuti ka soo horjeeda waxyaabaha ugu muhiimsan ee heegsanayaan ama isbeddelka ay doonayaan inay la wadaagaan dhamaan ummada ku dhaqan geeska Afrika marka ugu horeysa su'aashayda koowaad waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo mudane Mahdi Ibrahim Goob mudane Mahdi waxaan doonayaa wax ka weydiiyo inkastoo marar badan oo hore aynu halkan wareysiyo badan aad ka bixisay su'aal badan oo aan ka weydiinay dabcan dhararba waxa la yiri awr baan dhaansha maalinba xaaladu meel ayay taagan tahay maanta arrimaha mucaarad ama midowga xisbi xisbiyada isu tagay ESN waa maxay halka ay wax marinayaan ama ujeedadooda ama haykalka ay maanta gaareen maxay tahay adoo noo soo koobaya horta mid ahaan horta aad baad mahadsantii Kalsan TV hadda jeer mugu tahay qofka weyn siyaasi aanu macnaayno siyaasadeeda dadka ka socota iyo dibadda ka wadan mar labaad waxa weey USN horta waxa horow mariyay wax weyn ummada Jabuuti oo tabaneysay dhibaatooyin badan dhibaatooyinkaasi wuxuu keenay isku keenay ururada mucaaradka oo dhan oo USN isku yimaada doorashadii hore ee dhacday 2013kii waa inay badisay USN waa isku mudan yahay 100% hawasi aatee si ay u badbaadiso dalka waxay gaadhay USN inay tiraahdo war kuraasidii badnayd baan ka tagnay intii bal hadda ninkaasi uu gur yahayba ama qaadano laakiin mid baan ka codsanaynaa in guddi madax bannaan oo doorashada soo socota badbaadisa dalka oo tirada koox sameysa oo noo kale cod qaada hala xaqiijiyo hala dhigo taasoo u dhaxaysa ururada mucaaradka iyo kuwa dowladdaba oo loo dooranayo guddoomiye oo noqonayo kuwan isku ogol lahay maanta waxaan taagannahay haddaba qoladee su'aashaada imika si toos ugu jawaabo waxaan taagannahay maanta in uu ballankii uu qaaday madaxweynahaasi ummad horteed uu ku qaaday adduunweyne horteed uu ku qaaday uu midnaba fulin waayay marka waxay keentay in uu ka doortay ama ka doorbiday dagaal xoog inuu ku qaado magartay ummadda reer Jabuuti iyo wakiiladooda mucaaradka oo uu laayo xildhibaano oo uu dhiig shubo bisha 10-keedii uu dambeysay saaka uu dambeysay nin magartay mas-uul ah oo Cabdiraxmaan la yiraahdo takes lagu yaqaano arxagurigiisa lagu doontay siduu director booliskuna ballan qaaday inuu mid u dilay ragaas mid u doonanayo sharci darro ku xireeyo isagoo ka booday sharcigii dhistaa ee dastuur uu dhigay ee in dim parliamentary ama si ay xal dhimaana anan la taaban karin marnaba maanta xaaladu waa qaab meel saa arrinku adag yahay marka xariga marka aad u jeedeen ugu jabaa ismaacilku ku socdana waan arkayna waa loo sheegnay waa loo digay isaga u talmaanta dadku ku badbaadin waa hagaag weli waxaan ku jirnaa arintii aynu ugu talagalnay inaynu bulshada uga soo tabino TV-ga caalamiga ee Kalsan TV waxaanu gunta ugu jirnaa barnaamijkeena ee dabka hadal waxaan u jaleecayaa xagga mudane Cabdiraxmaan Bowre mudane Cabdiraxmaan Bowre dabcan waxa weeyaan waxa tahay in magac iyo maqaam kule jamhuuriyadda Jabuuti ummada Soomaaliyeed inteeda badan ay aad ku garanayso iyo dunida Carabtaba iyo wadamada reer galbeedka intoodaba waa maxay waxa aad ummadan u sheegi kareysa marka hore qofka aad tahay Cabdiraxmaan Bowre waa kuma xaguu ka soo jeedaa muxuu qabtay muxuu doonayaa bal adoo ummadu soo bandhigayo anuu horta ummadda reer Soomaaliyeed oo dhan maaha Jabuuti uma ahayn wixii
كيسك الصومالية كنا الأردن وحن حقا كتبنا إنا وذا سلامتهن كل كان كسرنا قلنا أرين ترى نك نقص سابسن هذا حالة كسرت دولة جيبوتي وحوي أنكو حن لنا هدي أنو معارضنا هاي هدي أنو أنكو أنو مثلنا USN وحالنا هاي مدحوناها جيبوتي وحن لنا هاي يا أخي ماشاني أدو نبض يا كتمد dadku kalsooni bay ku siiyeen dagaal oo aan dhicin baa lagu siiyay waraaqda imika dadka u diidiisay inay ku booteeyaan iyadoo ku timid kolka waxana hadda la qoodo ay askartaadu iyo wax dadka qalabka sita ay isticmaalayaan waxa leenahay waa gardaro adigana kuma fiicna dalkana uma fiicna anagu hadaanu mucaaradnahay waxa leenahay dadkaanu shaqeyno hadaanu fikradtaada ka fiican hadaanu leenahay dadkan qancinno أدنى كالي أو ديبيت أنو سمين أو داربتد هدي أي دادكو أنك نغو كالسون نغو قوانا دي أنكو قفكي يغو ربان أودا كاقادان كي ربان يغو أسيان كلك دادبانو ترتمنا وينانو كلك كوضا حدنو ما هو وح أدقا كو غارة أو دادكا كالي أدي دي سيد إنه كاقيب غالان إنه يعني شعب كوغو شقيان أنكو حربنا إنانو سمجينو إنانو وضا حدنو إنان دودنو إنان وحي آنو هيني haddii tahay aqoon iyo wixii ku saabsan dhaqaalaha haddii tahay inaan dadka aanu aan u tagno aanu u macneeyno u sharaxno iyaguna kolka qofkay rabaan inay doortaan way looma baahna booliis iyo xog taasina kolka dambe sidee ku dambeeso wala iska yaqaan wa hagaag wali mudane abdurrahman weydiintii ama su'aashii aan ku weydiinay ayaan doonayna inaan si fufurno dabcan dalka jabuuti wax badan ayaad ka soo qabtay arrimaha dhaqaalaha kale waxyaabo badan oo kaabaha dhaqaalaha ayaad qayb ka ahayd waxaad qayb ka ahayd hormuudka dhaqaalaha wadanka jabuuti lagu kobcinayay arrimahaasi maxaa isbedelay inta aadan mucaarad noqonin maxaa arrimaha iska bedelay mise maxaa sababayse inaad mucaarad noqoto adigoo jabuuti heli karaya inaad wadanka hormuud ama hoggaamiye la wada garanayaad ka noqoto والله إج معارض المدو يوم محافظ كوحوي لبضو وحي ربان إني إني شعبينا وشقيان ما هم بدنا ما حما بدنا ما فينا وحنا نقول لهن دسكور بانو لهن دسكور كاسي وحنا جو قرنا إن إلى تهي إني قفكي يعني كقيب جلا إنه لبجر ونحكم ككوس ونقن كرا كل كلي يرانو وحنا ربنا إن دسكور كابدنو labiyad labadii 2007 waxaan la hadlay ninka la yiraahdo Deleta oo nu sheegay si rasmi ah oo waxaan ku yiri danta dalka ma aha in aad dastuurka la bedelo sharciga ugu weyn ee dawladdu leedahayna waxa weey waa dastuurka weey dawladdaana ixtiraamayn dastuurka qudhaatay leeyihiin hadeenan iyagu ixtiraamayn way ku adag tahay inuu dalkaasi noqdo dal xeer iyo nidaam iyo sharci leh sharciga ugu weyn oo dalku leeyahay waxa weey waa dastuurka weey dastuurkaanu waxaan yiriyay raali kama yihiin la bedelo laana waxaanu ka baqayay xitaa qofka kale ee ma doona waxa dhici doonta inuu waligii iska joogo hadii lagu xiri waayo waqtigii termskii loogu talagalay deemil setkii bay ahayd 2007 bay ahayd kulkan Jabuuti aydayna waxa lay soo diray Cali Cabdi ninkan saaxiibkii buu ahaa أنا صاحبان وين علي عبد فرح يو حاشي أفويني الله يقام حاشي أفويني لبدا بوي مادين وانو شاقي كل يبا وحيلتها مدحوينا كل يبا صدري إني امتحاني قادان إن أنا نقول راح سنهي يو إن أنا راح سن أنا قول أنو وقتقا أنا المعارضة هين حدنا الرالي كمان هين إنا لبدلو دسكور كدلك أويالة إن أنا نقول دنبي كقلو أون تاقيرو وح بلا شرعية ta wan diiday wana ku adkaystay dabadeedna dhibaato weyn bay soo gaadhay oo waaniga de xaganaan imika sanadkan soo galaya waxay noqon doontaa sanadkii 8aad aanu Jabuuti ka maqanahay wixii aan tari lahaa iyo wixii aan tarayba in badan baanu ka maqnaa waxay la tahayna maanta dawladda dalku wuxuu ku jiraa meel yaani khatara oo u baahan inay dadku ay yaani ay ka fikiraan dhibaatada soo socota mise sida ay wax u kharimi lahayn
وهاك وين خصوصا نقدنا وحنو جلاء يا دنكا مدن مهدي حقيا الرمادي بدا اي اس ان مدن مهدي طبعا ارما سياسه جمهوريه جيبوتي ووطن ير ويان dad ahaan waxa lagu tilmaamaa 876 kun oo qof inay ku nool yihiin wadanka kaabayaashiisa dhaqaale waxa ugu badan waa dekedaha dawladda Djibouti oo hormuudka yahay mudane Ismaaciil Cumar Geelle wadanka wax badan ayuu ka qabtay wadamo badan oo caalamka ah ayaa maanta ku xiran Djibouti hadeenu ka xusno wadamada ugu tungeen caalamka maanta sida Mareykanka Faransiiska iyo China hadda ugu dambeeyay ayaa dawladda Djibouti ku xiran mudane Ismaaciil Cumar Geelle وقبتك وقبتي تكدها عالميقا جبوتينا نقطو مرصدا الدونكا ماانتو قميهم سن دولودا فران شاينو هادو قدن بيسي هشيسك اي وضاقالين اي اها سالليق ملتري نوع اقوينا جيسك افريكا لانفورو دون لابودا كوني تدويت وانكا اي اساق سودو دقالها انتا ليك اي كوبعا دقالي اي اسبدالك سياسة ديت اي او مدان اسماعي مرقيلا شعبك ري جبوتي او قارسيي اي هملادا قروح دبادن كمو عارض هان مني نموخن أنا سؤال في عويم ويبلغنا تها بس هاتي وحويا ذلك هرتا إلى هاي وحو كبير ذلك جبوت ماليرو أدوينه بحرو ها بس هاتي لكن كم دوينه ذل الخلاط يوم وقت جار كذي وجرال ميل الديكا يحقي هرتا سياسة دا فرنسيس كي لوك هاد الجنا أي ميلاد أي جارسيس قربيا أي كنتي ما جرتي إن أي كحدان جبوت حساب ما كانت شيء تو وارونتا وسقال بقول لكم ما كده ونهي وما دهان حساب أنا كوكو هي أو كسر بحي آية مفتا وحويا الدون وينها ما قالت وين مريض الدون الدون وحويا بشي مارش لبكون يشتري تبكي وارنو بلود فتيل لبكون يلحدي ما كان اسمع عمر لبكون يشتري فسون نقيم ذات ويا ده كريجي بناها ما كاس عندنا لما دورن عندنا لما دكان وجد عندنا بقتها وحو الدلك اللي قوله هاد دينهان أفر بقول يسداد يلا مليون أو دولار ودولار ما خبوش شيء ما أنت واحد الجوا ما كان واحد عن دولة دا بقول يو أفر يلحدن يا نحن ما كان لايو بقول يو سكانس دعات كدولة اللي حسابي حسابه قلنا ما أنت الدين كدلك وحو مري يلا بمليار أو دولار أيو أفكار صارين واحد سوى الدين لعك تسوق الشيء هذا بس شيء سلعك بدو يسوق الشيء من واحد كسر قشة حاجة بورك بورك هسوي أكو جونيو ده وأكو كان عصتها لو تركت لكن تو واحد جست بيزنس كروكا قالوا مريكان كا فرنسيس كا جابان جاينا ها جرمان كا كوك سوى الحدا كله يقول عوكا قالوا لعجة هسي بيجت كمو قريه جاي بيسار وشو يكو شو تا بينك وما شيء يو يسوي غير كيسار كنور واحد ويا المكا ما تهدي أي جمبتي واحد فعيدة ولا رهي دقارة هدرك تسوقه واحد ويا موقتا ودوينو نوجي هاي وحسابه حساب تهدوكا إن بقول كي بشان يا فرتر ريد جبوتي أي extremely poverty poverty كنولي جاجة ده هالكي يقول حميد أي مريان سديري يو كونتون بقول كي بسديري يو كونتون وما ده ريد جبوتي إن ما أنت أينا مال وشقتين ما ترى يدو مر لسكوت ضرب رك يدو مر كام مر لسكوت ضرب هذا بقول كي بسديري تر دلني يرو شن يلا بتجد كي يري إلى يكوا ما جرتين فقر كي يهين إيه الشقر هدين أما جامعة كسبحه أما كسبحه وين نولش قاليجي نمات وحمر يا بقول كي بشر ما بحين كران بني سكودا ما أنت سلام ما قرأت جبوتي موتة دين كجبوتي الأولي هي دول دولة الأولي هنا هي دبت دخول هذا واحد منافعات ضرب فسوا بح بقول كي بشر يسديت موي يكو بح ودبت public debt واحد الآن في جلسة public debt هو 85% ما كان واحد خلاه يا هاي سلام شيء هرمر هرمر يسوق بوك يعني اسمع الأخبار position كجبوتاك هنا isoo wax wala garaad uu ku wax ku biso ama ku abuuro ma jirto intii ereedu contract la saxay gaalada ay u yiri magaalada dhulkayga soo dego business ka sameysta fikradana yaa yaa sumad garan ha tagalay ninki wax dhisay boorka dhisay waqtiga iyo projectyada keenay waqtiga Cabdiraxmaan Buure weeyay isagaana ku macneyn doona laakiin maanta ma boorka hadii baa mushtarahan la faydisan laha waxa weeyaan marka balance sheet ki sameeyso waxa la wixii ka baxay dalka iyo waxa dibadda ka keenatay 400 shan iyo 100 ayaan خسارة كجرنا وحلرات ديفيسيت دبت ما قالت اكستيريور اكستشينج ما كان واح الله واح وكوف عني كراي بس ما جستو وهاي ضد كان أمضني لبعض هذا يدرمين باكيت معارض كل شيء هو جستو هذه المنافعات في عنو ضد كان أمضها لعك تسمعني ده سوق اللي سلوا ده جالسين كرو أي هوب ما أنت هنا بقول سيدي ده بقول يو تدباتك يا كوني رجوتي نقول مبليس كيس حبت كيلا
وهجاج طبعا مركا دا عن الدنيا هنا وحفان سينو بلشدة الصوماليين إن داونيسا واحدين حزبية معارض كا معارض يا محافظ مروا لولن أياك الدحية كركا أما حمضة إذن هيسا ما نوركرين واحد أقر الذي هين وحيابها قاركود إن تشكتان هرمركا وغبتي طبعا معترين مدحوينها نصمن مدحوينه سجى نيكا ودك هو جاميو وصحيح سنو حرب كسعودان ونو من دون مدن عبد الرحمن سؤالها ويدين دونه مركا ما نوركرين ولي معارن مدينة أيا وحي إن ده هذيك تورتي إن أدمرنا أدقرتان وعقبتك ومدن مدن اسمعي عمر قيل له ومدي سوء هرسالي أن واحد وين هرتا أن واحد قبل شدو يسألك ما يمن واحد كمان هرتا هرتا واحد كتما تاع الشرع قدرت واي وين كذلك ودني قام وما هنا الشرع قويكتو والشرع يسيح بقوي سهله كده بدك كأي مني أي مالية قريني وإنه جارنتي الشرع الدستوري كهله سمعت قال قف ما آمني كرو ضل أنا الشرع بل دورين سمعت قال وجارنتي ما هيشتو محكميا سو قال مثل بحيو قريه هدي نوصل نقولين أما سياسي في عنو شق يسني أو محكمة دو كوكل سوية مش هنجرين أما الدستور كوكل سوية مش هنجرين وأحمد قريني أنت بدل ذاتك العكس مش قريه ما هن إسماعيل عمر العقل يسوق ليه مش هو سهل لكن واحد وين برايفت يا ده مدة برايفة دي دولة دو يا اللي مثل اللي عقد ودي مالي دولة قرية سيئة ونا فائدة وهنا درك الجبوتين وقول فائدة وهي أي فائدة يين هذا بقى حكاية مرين بات هكذا نو ما دي بحب الله مسمين وجرة بورك وجرة لكن في منافعات كسر بحي حكاية مرين سيدي أمة لو قرسي ما هي وقاعد ويدي ما حد كان يدور يك أفرتنا بقول كي بأفرتنا قص أو قاعد جمعة وبختية مع رول ودمانية iyadoo wuliba ka hadlay ma ma garatay degmooyinka gudaha ku yaaleen waxba gaarido bilaabiye iyo bila qoraan ya oo development ma loo sameeyin ba sida awgeed weeyaan waxa sameeyna la tirayno laakiin waxa weey waxan meesha la keenay lacagadu ma gelin munaafacaad kan umada loo keenay ama si loo dhisay ee inay faa'iido soo gaadhay xageen marisay weeyaan xisaabi waa hagaag aanu u soo beero mar labaad xaga mudana abdirahmaan boore dabcan abdirahmaan waxaad ka kamid tahay dadkii buldhigo ahaa aasaasaha dhaqaalaha wadanka ee dekedda Jabuuti horumarkeedii iyo qaabeynteedii iyo ballaarinteedii qayb weyn baad ku lahayd ee maanta xukuumadda Jabuuti waxyaabaha aad qabatay waa waxay ku faani kareyso waxayna guul u tahay shacabka reer Jabuuti oo adiga aad ka mid tahay ma la oran karaya ee intii aad wadanka ka soo magnayd xoog iyo aqal iyo garasho badan ayaad shacabkaaga kala soo magnayd aad iyo aad kolka wuxuu imika walaalkay oo xagan ka laha anigu kolkan Jabuuti aanu ka baxay deen lagu ma lahayn $2 milyan oo deena min injirin waxa soo kale anaku deen ma aan gelin waxaanu sameeyay 11 mashruuc baan ka sameeyay Jabuuti 8 sanadood oo anigu meesha aan joogay 11 ka mashruucna waxay noqotay wixii baaz u noqday Jabuuti ee ka digayay inay tahay dal strategic ah lana dadkan imanayay waa inay wax ka helaan waxa kamida free zone ka ay xoolahooda iyo cuntadooda iyo wixii qaboojiso warehouse iyo waxay u baahan yihiin meel ay keedsadaan taasina aniga ka aha ninkii bilaabay maalgelin ku sameeyay 80% anigu aanu ka aha owner ay shirkadaha mareekanku ay isticmaaleen ay lama maanta isticmaalayaan waxa jirta dry port ko wixii yani port ka ku saabsanaa ee keenay congestion inuu maanta port ku faa'iideysto wixii Ethiopia ku socdeena ay isticmaalaan dry port ka fikradda iyo maalgelin iyo dhismaba aniga ka qayb galay oo ka dhigaya Djibouti inay tahay strategically important directive waxa kale oo ku biiraya waxa weey waa oil terminal inay dadku kayd ay u dhigan karaan wixii ay u baahnaayeen shidaal ay deetahay Mareykan iyo Faransiis mise dadka kale ee isticmaalaya Jabuuti inay wax haystaan yani meel ay shidaal ay dhigan karaan taasina aniga dhisay oo ku leh yani major shares container terminal kuna aad iyo aad wuxuu ku biirshay dalka faa'iido aad u badan waxay ahayd waxa qoraateen annagu aaminsaneen inay dalka uu ka saaro fuqurka iyo dhibaatada dhaqaaleed ee imika ka taagan Jabuuti
أدبان وقحما أنكو كل كانوا كونتينر ترمينال كا بروجيات شنان كاد لي هوتيل كنا وحوي وهوتيل كنا وحوي ووح يعني كبيرة يا يعني دتكو كل كي جيبوتي من يان وين هلان مالي كدقي كران انت يو نلاش يجو كنا لاين ماشي كهلي كران وكله هدي إمك وحنا إمك حقا كشيء هدي لقدر سوزيلا زيلا بانو قل له استراتيجيك ونجي كوشيجي كوكا استراتيجيك هان جبوتي ولي قيد بيجيري جرتي ماي أول بانو قطة استراتيجيك مانتنا عدي جبوتي أي سيستم كان أي وحكب بديلي وايان أنوغو وحان هو شان سنة دود دي بديد طبان سنة دود دي بديد جبوتي وحي نقون دون تا سيدي أول هان جرتي داد كان أي إمي كمودا يعني إن أي ولي قود با أي هيسان كران أي منوبالي كو هيسان كران ملك لي آدي دونان وانا هبا إنا ملك لي تغيان كلكا وحا في عن إنا شرع لغو عمل فلو وحا في عن إنا أنكو كلكا نكتب ندين كي بانكو سو نقونا يدين كاسي مو ننجرين وح لا يرادو بروجياشن ودن وحي هاد نان ريكورس يعني وحي هاد مشاريع أي بانانكو أي أماه نغسيين هدو مشروع خسارنا إنا بانان كاسي لعكتو داي خساريا دولد دا جبوتي غارانتي كمان قادن Ministry of Finance كمسي منستر كان دقالها وحو نو صحيح غارانتي مجرتو لكن لبدي كون يسيدي دينتي ان كبخاي وحي غارسي 2 مليار بروجيال انا اللي بحين كرين او فائده لهين يي مالجلينتا انت لا كو سميين كل كا دلكا حغي با لغو ودا با لينا ان وايحي ان عدان انت كغي سي غدبو داوداش يي قدرنت يي قيمها مودن له ان نغلا سوده برنامجكا دبك هادل اي تي في عالمي كلسن ولي waxaan ku sii siqeynaa arrimaha aan u talgalnay inaan halkaydi kaga soo tabino dhinacaagan midiga ayaan u soo jaleecaya een mudane mahdi ibraahin god een indhowid waxaad wadeen arrimo ku saleysan mudaharaadyo iyo kohortag iyo abaabul bulsho oo aad doonaysaa inaad kaga hortimaadaan mudane ismaaciil umar geele iyo xukuumadiisa mudane ismaaciil umar geele dhawaan waxa uu ka hadlay tv ga qaranka jabuuti waxa uuna sheegay inuu mark afaraad u tartami doono ama u urti doono jagada ama een hormoodka oo aan jamhuuriyadda Djibouti ka mucaarad ahaan maxaad u maleeyneysaan inay u fududeynayso inuu mar afaraad ku soo noqon karo ee inuu wadanka noqdo madaxweyne aan horta een waxa weeyaan halka aad looga fiirsadaan ku sheegay waxa weeyaan Ismaaciil Umar aan waxay warkaan dadku inta la socoti ya ama sawirka uu bixiyo sawir ma garatay nin stability haya nin haya dowlad socota nin haya magaratay masuulima fiican oo culus uma malayo soo garmaysid tagarada dadku yeena ha fahmin waxa nin ay qabyaalad tahay meesha waxa haysta waxa weeyaan maanta isagu waa godfather wax la dhaqa soo garmaysid mafia haysta ma ahin wax dowlada wax dowlada u shaqo waa godfather mafia meesha haysta mafia ugu buku jirto qabiil walba ku jiro qol walba ku jiro jinsi walba ku jiro iyo bajabuti waa qabiil jinsi iyo waxaanu kalaanahay moqtay haba si ahaatee ninkan waa godfather godfather ki marka inuu deeyleeyraado ku noqo meeshan halka waxa ka hadlay february marka ku sheegay wuxuu yiri waxaan ku dhaaranayaa kitaabka jaamacada inaan marafad ku noqonayn meesha ma taa waxa keenay kulkii labaad uu yiri garra lahaw anigu waan la socday 2000 iyo 2000 ku ka qayb galay doorashada televisionka lahay kulku lahaa nin qofku haduu 12 sanadood uu shaqeeyo dabadeed waa iska joog joog uuna meesha wax faa'iido u leeyahay ma jirto isaga lahaa halkaan lahaa anigu deemil setka constitutionka inaan la bedelin isaguna inuu ku soo noqonin afkiisan ka maqlay wuxuu isagu lahaa un baan ku yaan anigu dib ugu soo ceshay oo hadalkayana ma waxaan anigu aan sanifay ma halka intuu ballanqaad qaado kol walba inuu haddana ku soo noqdo anigu ku waxaan leenahay haduu faa'iido leeyahay haduu khasaare leeyahay haduu wax dalka u tareena annagu dadka inuu ummada Djibouti annagu ma oranayno sida runta ninkaasi kulkan la shaqeynayay si fiican baan u wada shaqeynaynay haduuna isagu joogin mashruucdan maanu fulin karin sidaad sheegtay waa runta qofku waa inuu xaq sheego kulka ayaamii hore isaguna danta dalka uu daneenayay xamasaad baa ku jirtay dadkana uu maqli jiray laakiin kulkay wixii weynaadaan damac baa galay beela tahay fikraddi dadkii inaan wada shaqeyno waxay ku dambeysay inuu isagu uu fikiro yiraahdo man anigu gaar ahaan kaliya aanu shaqeysto siyaasadii iyo wixii dhaqaalaha oo dhan buu isku darsaday
مانتنا وادي جارك يا و و مل الله مل يكون صعدان وقرنا يان وحن لنا هنا وحي فائدة يا خسارة لهذا أردن أنت بان نقفلن وحن وكلنا هاي مدة جبوتي مانت دنبي كلا كجلين كل سنة دي كسيين مانتا أي سفيا عن كوكو قدريين أي مدحوين النمذا أدونن دقال يا بوليس يهب يعدادس أدقونن استعمارن سيدي لغوسي يوغو علي أما نددد كوو عليو يوغو قفك ربان الدورتان ومدو عقل بيلاده هاي دد بدلو دي بدها وحكب بارتي باجرة ووح فهمية واني أدوغو با إنا نسكد دي نوم بلدد كاكالي فرصد إنا نسوي إنا نسينو يا فيعن هديك لدي دباتة دي كسعوتي سوماليا يالا نغو قصبية annaku waxaan u leenahay shirkii artaaniga madax ka ah dadkii ka shaqeynayay nabada shirkii arta ka shaqeynay baanaha kulkaana waxaan yiri annaku inaanan la yaabin reer Soomaaliya leeno reer Soomaaliya waxay naga horeeyeen 22 ka sanadood iyo naga horeeyeen haddii tahay xaga maskax dhaqaale iyo dowladnimo iyo wax garad waxay ku dambeeyeen waan arkana kulka baan yiri dadkani way naga horeeyaan cishaa iman doontay in annakana sida shirkii arta la noo fariisto annaka dib la noo soo heshiisiyo ina meesha nagu qasabtid marabno ina shicibka Djibouti dambiga inta la eeg laga galo annaku raali kama nihin bal dib isugu noqo bal fakar een waagaag een hadalkaaga waxaa ka mid ah mudane Cabdiraxmaan madaxweynaha inaad wada shaqeyn fiican aad baarti aad wada lahaydeen inaad wax badan oo dawladda Djibouti maanta ku faanaysaa adiga aad aasa ka ahayd adigu ku dhaada meesha laga raacay maan la oran kareynin markii aad u hanqal taagtay ama aad ku dayday inaad wadanka madaxweyne ka noqoto ama aad ba ku dhiratay halkaas laga raacay oo meesha dhibta ka bilaabatay adiga iyo xurgufteena dhaxmartay mudane Ismaaciil Umar Geela maan la oran kareyn waa meesha ayada waasaasiga meesha way waruntaasi way jirtaa anigu waxaan doonayaa in hawshiyaanu bulonay inaan sii wado wili hawshii aanu bilaabay maan dhameen boqolkii laba iyo soddon afartan baanu sameynay wax badan baan naga maqnaa inaan weli hirgelino oon yacni safarkii aanu bilownay muunan dhammaan laakiin dee isagu wuxuu qaatay wax shaqsi ah anigu waxaan rabnay oon inaan shaqadii aanu bilownay inaan sii wadno oon haddaan anigu dee aanu wax qaban karayana dee inaan fursad aan dalkayga u shaqaysto dembi maaha anuguna kuma ooyayo dowlad ku noolna ma yihi الحمد لله ما أنتنا وانيك اسكر نول وان نولان دونا لكن وحان ربي إن دولة دي دا أشقيه هل ترم أنو مليه سبدح يو أفر يشن ما كل قرى دان أشقيه شن تاس شن سندود وحبدا بانكو بيري لها أساس كان إيو نظام كان إمي كدالك كم مقال وحلا يرادو institution مس دستور دستور ما حير ما حير ما institution هذا يعني بيروياشا شقالها nidaamyada dawladaha u yaal wixii oo dhan baa imika burburay maanta ma jiro dawladdu waxay noqotay isaga iyo booliis wax kale oo socda ay ma jirto waxa baan diiday inaan dib u dhisno oon adkeenno oon habeenno ay dawladdu noqoto wax dawlad jirta oon doonina oon rabnay inaan xitaa powerka uu leeyahay madaxweynuhu inaa inteeda badan laga qaado oo la ekeysiyo qof yacni dawladda u shaqeeyo ka mid ah kuwa kale political mahkamadana ina faraha laga qaado 100% ina laga dhigo yani independence mise ina yani maskax banaan ay ku shaqeyso parliamentkana ina karaamadu lahaa nin dadninka xilibaanka dawladda wuxuu matilaa shicibka Djibouti buu matilaa iyaga doortay ina maanta sida loo galo wax haraan wey kolka waxaan doonanay ina waxaan u dhisku wada qaatay inaan kala goyno madaxweynaha kale iman doonana waa arrin u taala wey مرّب نومد حوينا باور كوردن سو سكو جملة كقاطة أو وحو دونا يدلك كيّنا تاسي هدو يتمادو عدي برنا يوسنتو إليه ما دين قفص دا سو كلا أنو معارض بانو قدونا واهداد قبل قبلي برنامج كان نفسي دونا هاي داوة ياشا إنا نوسي دينا مغاد كتلافن كمردو انت ينتا او قلين سواشا انكو يدينا يلا حري دا عرنت هذا وحويان محكمة ايا جرتي كوكو سعوتي اندويت oo dawladda Djibouti ay kugu eedeenaysay inaad yaani gabad fal ama xaq dhaqaale aad xagal daacin ku sameysay maxkamaddii arrinteeda xagee maraysaa maxaa se isbedelay sideese wax u jiraan sida runta anigu waxaan waxa laygu ashtikay dhowr dawladood
من سنغافورة جيبوتي فرانسيسكا اسبانيا دبي إيو لندن كوكال أفوكياشي إذا لتشدي وحنري محكمة دي إيو حكم كيبا الدنيا دو قوعدك وحي رانكا إنجليسكا كوكا واحد دورتين عند محكمة دي إنجليسكا أنو كردق أنو ماشي وحكم كوكسو علها صدرونتا وحاوي دولده ويجعلي هنيني قف والبا أي فايل يروح حسيو مقاحون إني كل بواحي دونيان إني مرشان أنوكو ما أرانا يو سدن يو صدا باناحي لكن واحان كوكال صوناحي ومقول كيبا كوكال صوناحي إني محكمة دا إنجليسكو أي تاي محكمة دا وقو أدك دنيا دو دندقا يقان حكم كيدونا وحو سعودي أفر تاسنا دوت أنوكو واحانها واحان قرانا يا إنو مدحوينو السقو وها قفكي أن لشقيني داركتلي وقفنين نود حينين وحو قبلا قادة دولد إنجليسكا محكمة دا إنجليسكا إنو يمادو وأمعنا يو وحي أن دنبي أنوكو أنقلي السقا لابد دوكومنت صوصحة حي بلا قادنا جاجكا إنجليسكا وقادي كل كي دنبنا كعب صودي إنو يمادو ويقعد دا يو وحانو شاقي أنا قفنا مع بارينا يو وحن كوكال صونا هي محكمة دا إميكا أنو دمين سترني عشدي دويد وحن سوغيا حكم كوكال كو صوبو حد بديد إنا حكم كاسي وساقونا أقبلو أنا قونا أنا أقبلو هدي لقبت شنا ودي وسني يدفي عن ويرادو نكاسي وانين كوركتيا waa hagaag dhageysta ayaan soo wacaya walaal adoo magacaaga ku bilaabay halkaad joogtaa oo hagaag waxaanu halkii ka sii wadi doonaa insha Allah hadii marka aad sidaad imi ka sheegtay arinta aad ku kalsoontahay maxkamada socota maxkamada magabagaba mise wili wax way teeran ba idin harsan iyo qaybo kala wili ayaa jira oo aad doonaysaa inaad sii wado afar sano dad bay socotay way dhamaateen ويجي نوغو دنبي وحوها ويجي ندافي بشا وحا سديد ديدا يان دمسترناي هاد ديد وحان سوغا ناون انو جيجكو وحيو حكم لها انو سو شايرو تاسنا وحي نقون دون تا ميبي بشا جانوري ميسي فبراري دح ديدا يا يودا الهي رادو او حكم كسوا بحيدونا تاغانو سكو يان سكا سوغا نادو الهي رادو waa hagaag hadii uu ku jiro qadka dhageystaha ama daawadaha fadlan adigu ku bilaabay magacaaga iyo halkaad joogto iyo ujeedada aad doonayso inaad ka hadasho walaal magacaygu waa Cabdirashiid Axmed Sheekh waxaan idinkaga soo hadlayaa wajale soo dhawayn mudane Cabdirashiid adoo soo koobay walaal fakarka tala ama teela waxaad nagu soo biirinayso walaal barnaamijka hordhicisii lama socon laakiin wuxuuga baan ka fahmay walaalkay Cabdiraxmaan waxaan kula talin lahaa dalkiisu horumar badan buu gaaray shanta Soomaaliyeedna waa meesha kaliya qac iyo burbur iyo dhib ka badbaaday in walaalkii Ismaaciil Cumar Gelle la shaqeeyaan walaal ugu nasteexaynaa dalkiisa inuu wax u qabtana meelu ka galaabo ay banaanta jaarisya badan baa banaan madaxweynuhu kaliya uu qofku wax uga qaban karo isagoo ah laakiin isagoo shicib buu dalkiisa wax u qaban karaa marka walaalkay waxa kula dardaarmayaa oo ugu nasteexaynaa inuu walaalihiisa tago Soomaalida kalena ay wax u taraan dalkiisa iyo dadkiisana iyo diintiisaba uu badbaadiyo oo uu agtaagnaado waa hagaag Cabdiraxmaan Cabdirashiid aragtidaada waan soo dhaweynaynaa mudanahan uu ku maqlayaa aad baan ugu mahadsantahay adoo nagala soo hadlayay wajale hadan inta kaga sii gudubno waad maqlaysaa kulli dad badan baa ina daawanaya caalamka iyo dunida daafaheeda waa run yani madaxtinimaduna ma ahan wax qabadka waddanka meelo badan ayaa jira wax laga qaban karayo dhageysta kale ayaa isku jira qadka fadlan adoo magacaaga iyo halka aad joogto ku bilaabaya Cabdirashiid waan aqbalaya diyaar baana qofka qadka ku jira soo dhawo walaal magacaaga iyo halka aad joogto wa alaykum assalaam walaal magacaygu waa Cabdirsaaq Ismaan soo dhawo Cabdirsaaq walaal adoo soo koobaya aragtida ama taladaada ama maartii waxaad doonaysaa inaad nagu biiriso oo waa suura suura waxa rarto ugu hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waxaan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee uga naxayo ummada Soomaaliyeed waxa aan kula talin lahaa anagu waxa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliland
waxa kala aan leeyahay waxaanahay dadka taageersan aragtida Cabdiraxmaan doonagu waxaan jeclaan lahayn inuu u soo wareego oo uu wax la qabto Soomaaliland. Waa hagaag kale waxaan odhan lahaa maxaad ugu tala gashay inay kaala soo xiriiraan dadka ku taageersana Soomaaliya meel kasta jooga ama Soomaaliland ahaata. Aad baad umahadsan tahay aragtidaadana insha allah kolleyga ku dhego ku maqlaya labada mudane inankan dambe iyo ninkii horeba waad maqlaysay labada waxay jecel yihiin inaad dadkaaga wax la qabato marka bal maxaad ka horta anigu waxaan ahay reer Soomaaliland oo reer Zeelac baan u ahay Soomaalilandna aad iyo aad baan u jecelahay laakiin waxaan ayaamahan uga maqnaaday waxa weeye waxaan diidayay inaan dhibaato u keeno walaalahay iyo dowladda Soomaaliland leanna waxaan garanayaa inuu waa ninkii ogaa inuu Ismaaciil Cumar day mise dowladda Jabuuti ay tiri Cabdiraxmaan Boore waa argagixiso weyn oo Interpolka iyo booliiska iyo meel walba igu ashtakootay kolka waxaan diidayay inaan dhibaatee ninka nii keeno sidaan Dubai xitaa aanu kula heshiinay inaan Dubai ka tago oon London aan haddii aanu dacwada iyo wixii aan lahaa aan ku samayn karo iyaan imikaan yacni temporary ahaan baan ka maqanahay Soomaaliland laakiin insha allah waan iman doonaa iminkana waanu joognaa xafiisanana waan ku leenahay shaqadana waanu ku jirnaa wix allah wixii aan qaban karana diyaar baan nahay. Aad baa u mahadsantihiina taageeradiina aad iyo aad baan u qiimeynayaa. Waa hagaag daawado kale ayaa khadka ku jira fadlan magacaaga iyo halkaad joogtaad oo ku bilaabaya. Salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waalaykum asalaam saacada talada soo dhawo. Inanka kalena waa salaamay intiinoo dhan. Waxaan kalan waxaan leeyahay waxaan ku buurinayaa inuu halkaa kaga sii hayo Cabdiraxmaan Maxamuud Buure. Weligiiba wuxuu ahaa dadka meelaha fiican ka shaqeeya waa ka mahambalyeenayaa. Waa hagaag saacada aad baad u mahadsantahay sida aad usoo koobtay maaragtay ujeedadaada ama aragtidaada gabagabadii barnaamijka ayaanu kusoo dhownahay mudane mahdi dalka waa hagaag daawado kale ayaa qadka telefoon ku jira walaal magacaaga iyo adigoo maasa halka aad kasoo hadlaysa waa hagaag waynu ka gudbaynaa dabcan gabagabadii aynu ku jirnaa mudane mahdi jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ku xeeran wadamo badan oo maanta ay dhibaatooyin badan ka jiraan dalka Yemen oo dal aad u baaxad weyn oo ballaaran oo xiriir wanaagsan Jabuuti ka dhexeeya dhibaatooyin badan ayaa ka jira dowladda ama ummadda Soomaaliyeed qaar ahaan in meelo badan oo ka mid sida oo kale Eritrea oo aynan xiriir wanaagsan iyo wada lahayn dad reer Jabuuti tiin ayaa iyadana doocda kale idinkaga xiran mararka qaar mucaarad ahaan miin dareemayn ama idin muuqan dhibaatooyinka noocaas inay ku iman karaan oo aan ku soo noqon doonaa daawadaha qadka ku jira adoo soo koobaya walaal aragtidaada magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa halo halo waa hagaag waynu kusoo noqon doonaa su-aashaas ayaan doonaa inaad waxa weeyaan waa hagaag daawadahaasi hadduu ina maqlayo fadlan codkaaga adoo sare u qaadaya asalaamu calaykum wacalaykum assalaam halkaa aad joogtay magacaaga fadlan waxaan joogaa magaalada London ayo magacaaga waxaan joogaa magaalada London waxaa la yidhaahaa Fadxiye Muuse Bukaaco haye waxaan salaamayaa Buure iyo Mahdi Good haye waxaan ahay ummadda reer Jabuuti marka waxaa hadda barnaamijka waan la socday labadan walaalahay waxaan weydiinayaa ma ummadda reer Jabuuti ayay wax ka sugeeyaan mise ummadda Soomaaliyeed waa yahay waa su-aashu way maqlayaan waayo Jabuuti waa qaran ee qabiil ma aha waa boqolkii Soomaali lagu dabiqin sidaan anagu Soomaalidii aan ugu shaqeynay shirkii carta yaan rabnaa inay iyaguna noo heliyaan oo Soomaali oo dhan baan u baahnahay waa hagaag barnaamijkeenii ayaanu doonaynaa inaanu soo gunaanadno dabcan dadweyne dad badan oo jecel inay qadka telefoon ku soo hadlaan oo usoo geli waayo waan ka cudur daaranaynaa barnaamijka dhabka hadal oo maanta aynu kusoo qaadanaynay arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda jamhuuriyadda Jabuuti oo ay kala qayb qaadanayaan dhinacyada midiga Mahdi Ibrahim Good oo ah xiriiryaha arrimaha dibadda midooda ururada ESN la isku yiraahdo dhinacyada bidix waxaa fadhiya mudane Cabdiraxmaan Buure oo ah ganacsade ama nin siyaasi ah oo reer Jabuuti ah barnaamijka waxaa idin daadahaynaya anigoo ah
فيصل أبروني وحا اسكو سو دبردي آدم جامع كاهين وحا حقا فرسامادة إنقا عاويي إنكا ير مستر عداوي انتا انو برنامج كان مدلا مدى كوكو المدون وحا ندلان هاي في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.